حلبان عثمان فارح ورسم تشعير وكدر سن حلبان هذا قلها ديغان كبو هولي وتلفزيون كلاري ولا هلا يا يا جواب هذا كبحيي هذا مو حلبان سعيد علمي روبلي وسو جيديي بقر عثمان او محمود بورمد او كاسي او كويديي انو دبدا كريحاي اولاد ديغان كيلافوين يا قبل كسناق وحانو حلبان تشعير كويديي سعيد علمي روبلي انو كا قيب قاتاي هكدا موين بدن او قران كاني وحيليي وحانا كميدا هذا لديسي بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا حسنا يا قائد البحرين تا المركز اللي تكبر مدة جان كهدي راح يكتبوا الحالة دي سبوق هذا تجان كواحد كشتنا بقليه ونعكسن حالة ضاع دي أدو ونعكسن تهاي وحندون يا مان تاينا والبحرين تا نم ليا سعيد علمي شغل له ومالها الحفلة اللي سوي ما تو كوعا يوم ما دخل قرن كا ويمك على يستوي بده ينوي هذا الدور دي وانا كتشيب كنوع كشته واسكاله ومن لو كوكو فلغا دوري بقر عثمان او محمود بورمدو مليلو وسو جيريي ان اي هاين هذا الميل كدعه او غفه انت انا بلان ويغن ان عيد اي كبخي سو رال غلين او وخ كهدلي اي وخ رال غلين كبخي من نارو جيرين ارينتاس وخان ليهي سعيد المروبلي سعودي مركو جوخ كو شقي جيرو ونقانا انغو لو تكدا سعودي حالي جيرو قشين لها ونقانا maanta aan u xilbaan isagoo ah oo nasiibku siiyay oo deemaalin walba teetalkii qaranka ilaahay uu siiyay uu ku aflagaadeeyay beel waa beel ka dhacay masuuliyiinta qaranka waxaad ogtihiin inuu maalintii hore ee salaadiintii isxil saartay ee ka timi bariga sanaag ee nabadgelyada waday markii la soo dhaweeyay halkaa wuxuu ka yidhi haddaan habar awal lahay dowladda shicib badiyaar baan idin lahay isagoo sheeganaya dawladda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii dhaweyna wuxuu lahaa wad maqlaysanayn dawladdeedii baa naga burburisay naga furfurtay wuxuu kaloo sheegay dhibaatada iyo aafada ka dhacday bari ee Soomaaliland iyo qaranka dhan ku ah aafada inuu si gaar ah ugu calaamadiyay boqor Ismaaciil Maxamuud Buurmad oo taasi ay tahay gaf iyo meel ka dhac uu qaran ahaan iyo oday ahaanba uu nagu sameeyay inta inta soo dhaw waxaan uga aamusnayn bal in ciidi arinka ay raali gelin ka bixiso may dhicin anaga markay kaliftay inaan u jawaabno haddii ciidi shafad samaysay oo dhibaato geysatay waxa sameeyay isaga wuxuu sameeyay jabadii weertay ceel girdi ay u gaar ahayd wuxuu sameeyay jabadii uu ku guuleystay inuu dilo tarihi asayr tilkiisi jabadii samaysay ayuu ku guuleystay waxaad ogtiin jabadaas markay taliyaha dishay Saciid Cilmi Roble waxa ragaan u tiran asayr weey ayuu ka wakiyay markii dawladdi awood lahayd ee jirtay Soomaaliland markaa ay gacanta ku soo dhigtay gacan kulliyaashii qayb kamida waxaad ogtiin mudaharaadada uu ka sameeyay ilaa sheekh iyo ilaa madheero inuu laamiyada iyo dariiqyada xiriwad ogtiin waxaad ogtiin markii la aasay mudaharaadadii uu ka sameeyay berbera waxaad kale aad ogtihiin arinta ka jirta gobolka saaxil xilliga taagnayd mid qaawan oo reernimo ayuu ku shaqeynayay madaxweynihii qarankii markaa jira Axmed Silaayo aflagaadooyinkii caybdii ugu xumayd ayuu u geystay haddii siyaasiyiinta ciid soo kala dhaweysato isaga muusiye kala fadhilay Silaayo annaga muuse madaxweynahay qaranka waa madaxweyne sharaf leh waa madaxweynaha aan duranay isagii Siraayo wasqaymid iyo kuwii ka horeeyay ku ka dambeyn doonaaba qofku ma aha inuu maalinta uu hadlayo uu ku hadlo wax qaranka wax yeeli kara anagu arintaa waxaan u aragnaa in beeshiisuna ay la qabto uu soo jeeday inuu soo jeeday beel ahaan ilaa meel madax ka sareysa la taabtaa ma jirto ninka Buurmad oo duray ee macafal ku caayay ee golaha ku caayay waa nin qaran ahaan loo caayay jabada haddii ciidii awood u leedahay Soomaaliland oo dhan baa isugu tagtay oo Sheikh iyo Shariif aan ciidu kala xadin iyadoo ay jirto dhibaatooyinka caynkaas ayaa wuxuu caadeystay inuu iminka gudaha ay sii kala galo Maxamuud Haashi iyo Maxamed Kaheemba uu kala fadhiiro annaga Maxamed Kaheemba waa wasiirka qaranka wax weeye mujaahid annaga qirsan annagu naga dhashay Maxamuud Haashina waa lamid oo dhigiisii mujaahid isba weeye intii ay xilka hayay iyo kaymka hayaana midna ceeb kama keenin iyo kuwa kale ee
ragii dumar bale ee xilalka noo haya maanta way buuxiyeen kaalinkatoodii kumana ciil qabno mana kala fadila anagu madaxday ragii dumar soomaalilandna waa isku haya mid madaxweyneyaasha waa isku haya mid beeluhu waa isku haya mid siciid cilmi soble waxaan leeyahay fadeexada uu habeen iyo maalinba la wareegaya miidiyaha la taagan yahay wuxuu kaloo sheegay in soomaalilan uu kala fadilo uu yidhi isaaq waa dad goba hoos bay u dhammaystaan wuxuuda war isaaq gob mahay soomaalilan oo dhan baa goba arrimahooda dhammaysta bari ilaa galbeed soomaalilan waa isku mid isaaq baa goba waa barjabnimo xildhibaanka madaxuu isaaq buu yahay inuu xildhibaan qaran ahay markuu ninku xildhibaan yahay uu xildhibaan qaran yahay waa inuu waxa uu ka hadlaya qiimeeyaa anuu xildhibaan golaha deegaanka buu hadlaa baan ahay magacaygu cismaan faarax uusam xildhibaan jiciir baan ahay anigoo ah inaan bari iyo galbeed kala dhaweysta maaha aniga guusha ka dhalata bari in galbeed somalilan hogasha heshaa waydan marka wax kale baan la soo qaadanin waxaan leeyahay siciid cilmi rooble haddaad siciid oo aad wax ka qabanaysid waxaa ku dul yaala dilkii casayr baa ku dul yaalla waanu habeen iyo maalinba ku dul marannaa waxaa ku dul yaala jabhaddii aad samaysay aad ku weertay ceel girdi waxaa ku dul yaala xabaalaha dabka ku shiday waxaa ku dul yaala dowgii aad xidhay iyo wixii aad samaynaysay annagu maalinna kamaanu hadlin shir jiraa inaan kamaan quban kumaanaan ceebayn adaa si kalifay maanta marka waxaa la geelow soco soco maanta ciindaada lagu yaaba markaad buurmadoo maanta doonatay inaanu kuu jawaabno wiiloo waajibkaa ku marin xaq baan u leenahay boqor cismaan ow maxamedna waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo ku bogaadinayaa sidii sharafta lahayd ee aan ugu jawaabin golihii uu joogay macfalka aflagaadada ka soo baxday ninkaa waxaan leeyahay boqor haddii aad dhabarkaaga cid ku ogeyn waad u jawaabi lahayd ee kuwa aad isku hadleynaysa jawaabtaali waa annaga siciid cilmi roomle hadduu af mas-uul ku hadlana af mas-uul baan kula hadlanaa hadduu af beeleed kula hadlana mid beeleed baan kula hadlanaa hadduu mid jabadeed ku hadlana mid jabadeed baan kula hadlanaa waxaan leenahay siciid cilmi rooble beesha uu ka dhashay xaal ha ka bixiso arrinka arrinka xaal ha ka bixiso waan waxa weeye boqor buur madow ninka gacanta ku qabtay dhibaatadii ka dhacday saaxil markii ay dhacday ee kala badbaadiyey dadkii shacabka ahaa ee dhibkaa loo geystay oo korneelkaasi ka soo jeeday halkaa sida qaara soo kaxayeen waan ku qaara soo kaxayeen qaara usii diyaargaroobeen wixii la ogyahay ka dhaceen aan cidan ka sheekayn karaynin maantana waxaan leenahay liqayo hore la horay kicisaaye siciid uu ka baxo warbaahinta qolyaha warbaahinta waxaanu sheegaynaa qofka aad ka qabanashaan shir jaraa'idku ha noqdo qof maskaxdiisu ay fayoob tahay oo soomaalilan isugu mid tahay annagu madaxweynaha macaayi karo qarankiisa macaayi karo beeshiisa macaayi karo waa isku haayo mid marka calaayo kulli xaal waxaan ku soo koobayaa beesha uu ka soo jeeda siciid cilmi rooble xaal ka bixisa arrinka awoodda iyo dee taageerayaasha xisbiga wadani oo aan ka mid ahay anigu doorto marka hore madaxda sare xisbiga aad iyo aad baan ugu mahad celinaa maadaamay shirkoodii golaha dhexe ay ku qabsadeen caasimadii labaad ee dalka ee gobolka togdheer aad iyo aadna ugu soo dhaweynaa reebur ahadaan lahayn waa ku faraxsannahay iyo gobollada bariga weliba markii xisbiga kulmiyo shirkiisa boorama u raray waxaan si doodi wataa galbeed sii qabatoo dee waxa weeye annaga guul bay noo tahay maanta xisbigii kan ka horreeyay cudiyo xisbiga wadanweyne gobolka togdheer ku qabsadaan shirkooda golaha dhexe waayo waxay muujinaysaa sida caloosha iyo qalbiga iyo ahmiyadday u hayaan iyo nabadgelyada ka jirta gobolka waxaad ogtay madaxweyne markuu yimid wuxuu watay tekhnika aad u fara badan gobolka togdheer oo aan hore loogu aqoon madaxweyneyaasha qaranka laakiin iyagu waxaad ogtay inay gaaligaadhi usoo gelayaan xitaa aanay wada soconin waxa tekhnikada wax iskaa fitoona ayna soconin dee waxay ka markaati ka caasaa nabadgelyada gobolka iyo wanaagga ka jira deegaanka naxariistuna maanta aad iyo aad u cusub tahay ilahayna waxaan ka rajaynaa gobollada bariga kaambeynka wadne waxay noolan jireen maalinta xisbiga wadani leeyahay kaambeynka roobku wana hilaabay magaalooyin badan noolan jireen markuu shalay soo gaadhay dabaka roobka curtay ya marka insha allah waxaan filayaa in roobkiiyo daruurtii xisbiguna ay wada socdaan insha allah aad iyo aad nooga soo dhaweyna waa nagu faraxsannahay waanu u diyaargarno diyaar baa ayaan ciiga ducaali bukhaari telefishinka calamiga ariyal deegaanada buu hoodle